ولكن waxa ku jira waxyaabaha qaar ee wax la yaab leh koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marqabada tarkinteeda qarxi kartay ayaga ku sir doona mindi ayaa dili kartay marqabada dab ayaa kici karay saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marqabada laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la dilo waxa ay ku doodayaan إن إجيري كران وحيارك له وطبك تخيي أما الدريم أكو مدخ وعمد أن أمرر لها اللي أحي موضوعي دعوة إيه لقاها اللي أي مرنا كبح يا مرنا كسو نقري وعمد دومية وحي إلا واحد دعي كرتي إن وجره ولك واحد كجرة وحيارة أطار في الوحق ليابل كورنتو أيا قرح كرتي وقبي كرتي مرنا كسو tarkinteeda qarxin kartay ayaga ku sir doona mindi ayaa dili kartay marqabada dab ayaa kici karay saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marqabada laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la dilo arrintaas arrin cajiib ah weeye runtii wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayay raacsintiisa mudane ku doonayeen maada sharafta leh أسباب عفان أو فقصان غلق الله بقول إيه اللي هي طبعاً أكهر تهاب إحداث سوماليا أرد أسي معه ووضع قرارنا دون مركي هوري وحي أهيد قرغين وجوسين علي بيب أهيد دوتون حقا لو يكون دفتوا لغاية حكي لكن نقرك محل الشاهد كأما دوت دوتا وحي كسل إسلام وصوبا اللي بدونا إنه أهيد وخلية إنه سوف ترك لنا وقرغ كباية waxaa la rabaa inay ku ekaadaan hadii uu galay dulucda hadda oo isan asbaab raqsan isan saxaysan hayn waxaa la rabaa inuu galo xadkii ay dacwada lagu soo bilaabatay eeda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii hore tan ma aha asbaab raqsan mad la waafaqsan boqol laba boqol iyo lix iyo toban xeerka habka cadaab soomaaliyeed isla qodobka waxay ku sheegeen qareennadu in goobta falku ka dhacay ay ahayd guri wax hoosena aan la garan karin طبعا قولي بي أهيد لكن دبا جوغي في علاب عي مرحومة دي با لدي يستي ومرحان تيار تصوريا سيدو هو بعين بالا أخي يدي سنها حق تي سقير فمي دقيتي وحاسو كم بادري ما أهين إني دهان قولي بديه ساف كدعين حيرا أنت رما أهين إنتا قولي بديه ساف كدعين ساد رادد لما أخي كروه إلا قتك أريد أسماءها أهين غلط qodobka shanaad ee raacsiinta qareennada waxay asbaab raqsan ka dhigeen in aan la tixgelin jawaabtii uu maxkamadda ka warbixiyey qareen eedaysano waxaa rabaa maxkamadda sharafta inaan la wadaago jawaabtaas waxay ahayd inay sheegaan maxkamadda ka warsheegaan hadda maadaama ay qoraalahan soo gudbiyeen inay leeyihiin asbaabta laba tixgelin fulisto asbaabtaasi markuu hadda soo istaagay waxa uu ku jawaabay inuu doon sharci ka qabo doodii sharci marku wuxuu ku jawaabo garan waayena qareennadaas soo dhex galay dood bay soo bandhigeen doodii xafiiska qareenkooda qaran karan ka jawaabay maxkamadana go-aanka gaadhay si waafaqsan qodobka boqol iyo lix baqareysa koowaad ee xeerka habka qaab soomaaliyeed waxaana ay ku jirtaa galka maxkamadda sababta loo tixgelin waayena halkaasaa laga dhexi karaa wax abiil lagama qaadan xilligeedii maadaama go-aan ahaa ay maxkamadda soo saartay qodobka lixaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen inaan khabiir la dhegaysan lagu doomiyey xabad sharafta leh khabiir goorma loo baahdo waa markay maxkamaddu u baahdo ma ahayna adigu u baahdo khabiir in la diro qareennada ugu cusleen maxkamadda gobolka banaadir jawaabtu waa maya jasti wuxuu ahaa fal gudasho ah cusbitaalkaa la geeyey waqadii dhimashada maxkamadda loo keenay warbixin baa maxkamadda loo keenay qaabkii u dhimatay markhaantiyaashii baa ka warkacay wax doodada kuwa jirin waa maxay marka sababta ay ugu baahanaysaa maxkamadda in khabiir ay u dirto waa markii la yidhaahay dad ma gudin gala qofkan dad ma gudin marka la yidhahdo uu khabiirkaasi uu ku warbixinayo wax ka gubay waa dab weye ma aha koronto ma dilin dab baa dilin ama korontaa dishay ama wax kalaa dilin sidaa daraaddeed doodaas ku qoran qodobka lixaad ee raacsiinta qareennadu ma aha mid noqon karta
أسباب تعفان وعيما. Abka Dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.